kulan looga hadlayay doorka dhalinyarada ah ay ka geysan karaan isdhexgalka bulshada iyo nabadda oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay degmada Kaaraan ee magaalada San Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxa ay noo hayaa wariyaha Cabdisalaam Cali Mataan. kulankan maanta lagu qabtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa ah kulan ka mid ah shirar xiriira oo ay maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay inay isku bartaan dhalinyarada Soomaaliya ee degmooyinka gobolka Banaadir lagana hadlo arrimaha amniga, nadaafadda iyo wacyigelinta iyo sare u qaadista dhinacyada iskaashiga wax wada qabsiga dhalinyarada ku nool degmooyinka gobolka Banaadir si ay u noqdaan dhalin ka mid ah iskaashiga wax wada qabsiga guud oo ay leeyihiin degmooyinka uu ka socdo barnaamijkan dirisaynta degmada Kaaraan oo maanta marti gelisay kulanka ayaa waxa ka soo qayb galay madax ka tirsan gobolka Banaadir gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood dhalinyarada kale socotay degmooyinka magaalada Muqdisho iyo dadweynaha degmada Kaaraan qaar ka mid ah dhalinyarada ka socota degmooyinka kale oo hadal ka jeeday shirka ayaa sheegay inay leeyihiin awood ay kaga faa'iideystaan aqoontooda kuna horumarin karaan dalka iyo dadka dhalinyaradu marka hadii ay energy ay leeyihiin haday ka faa'iideystaan waxaan u bedeli karnaa carladan anka dahaban ka dhigi karnaa laakiin kama faa'iideysanayno percentage yar anka energy nagu jiro kuma faa'iideysanayno laakiin waxaan rabnaa inaan isku dayno trying inaan sameeyno isku dayno energy nagu jiro bulshadaan inaan wax ka bedeli karno waxaan rabnaa marka ujeedada maanta waxa ka mid ah in dhalinyarada degmada Kaaraan joogta iyo maamulkooda in la isku xiro wada shaqeyn dhexdoodii ay ka dhaxdhaxdo waxaa jir waxaa dhici karta dhalinyaro degmada Kaaraan joogto eesan hoolkan weli wadaysan imaan buux maamulka eesan aqoonin isla markaana degmadii ay ku dhasheen rabaan inay u shaqeeyaan danta ummada qofka bini'aadanka haddii saddex shay uu aamino ilaahay adduunyada aakhira uu ku liibaanina saddexda shay waxay tahay walistixdaad yowm alraxiil wasabr ibn aljaliil istixdaad yowm alraxiil waliqnaac bilkhaliil saddexda shay haddii qofka bini'aadanka uu aamino waa saddexda shay ee qofka uu ku liibaani karo waa isticdaad yowm alraxiil oo ah maalinka rarashada wasabru bildaliil oo ah inuu ku sabro qallaha ilaahay iyo walqanaacatu bilkhaliil walqanaacatu bilkhaliil oo ah waxa uu haysto yar inuu ku qanaco saddexda shay haddii aan ictimaadino waxaan gaarinaa horumarka aan hiigsanayno horumarka aan hiigsanayno oo ah inaan ka shaqayno midda koowaad amniga deegaankeena gabagabadii munaasabadda ayaa gudoomiyaha degmada Kaaraan Cali Calasow oo soo afjaray shirka ayaa sheegay in dhalinyaradu yihiin lafdhabartii bulshada sidaa daraaddeedna loo baahan yahay inay gacan weyn ka geystaan dhismaha dalka iyo ka shaqaynta nabadda waxaan rabaa horta madinimadu waxyaabaha ay tahay in loo laga turxaan yar laga bixiyo waxa weeyaan mufrad mufrad iyo shaqsi shaqsi iyo ijtimaaci keeba wax gooya horta waxa wax gooyaahu waa dadku inuu wada jirkoora waa isdhexgalka waa ii sheeg laakiin waxaa yimid beryahan dhalinyaradii in dhowr xabo loo kala fasiray la yiraahdo ninkan in dhalinyaro waay naga fiir shabal muxuu wadiyaa la yiraahdaa waxyaabaha keena sababkaasi dhalinyaradu ma aysan keenin laakiin waxba yimid nin kastoo dhalinyaro maanta waxa loo eeneynayaa la leeyahay dhalinyaro Soomaayn ha kama fogaa kuwi Cabdisalaam Cali Mataan daad telefishinka qaranka Soomaaliyeed Muqdisho